adduunyada waxa ugu qaalisan waa xog adduunyada waxa ugu qaalisan waa xog jaamacaddu waxay ka turjumaysaa baahida dalka jaamacaddu waa inay ka turjuntaa baahida dalka inay ganacsi noqoto maaha maanta inta soo arday weyn hayna oo business-ka inaga shaqeeya inta soo ardayno accountants weyn hayna oo qaar badan oo ka mid ah shaqo laayinba soo maaha laakiin ma hayno content ardayo cyber security-ga bartamanta argisa jooga ma jiraan oo maanta koonfur garaynaya ama daboolaya baahideena ama cloud computing ama data science ma jiraan aad baan arrinta uga shakisan inay jiraan hataa 10 ka mid ah argisa joogaan aad baan uga shakisan adduunyada waxa ugu qaalisan waa xog adduunyada waxa ugu qaalisan waa xog xogta hadii la helo wax kale wax kasta oo kale waa la helaa marka horta xogta inay amaan noqoto waa muhiim haddii noqoto xog dawladeed haddii noqoto xog private oo ganacsato haddii noqoto xog shakhsiyadeed ba inaan intaba aynu de secure gareynaa waa muhiim wey marka waxaa la isku leenayaana waa xogtaas uun adduunyada adduunkii dagaalkii imika la isku face to face qoriga la isku qaadanayna imika adduunka uu ka gudbay technology waa imika la isku dira inagoo halkaa joogan baa leyna daawanaya leyna arkaya soo fahmin maanta waad ogtay social mediahi oo aan doonayo halkan dhalinyarta lafkeedii inaan usoo mariyo dhalinyarta si easily bay facebookii bay jajkii instagramkii snapchatkii ay u gelinayaan sawiradoodii xogtoodii bay u gelinayaan yaa weydiistay xogtooda ciddan tiri xogtaada soo geliya sawirkaaga iyo halkaad ku dhalatay iyo da'daada iyo inaad xaas leedahay inaad xaas lahayn waayo ma naqaano haddana waa ka qof waliba kula boodaya sawirkiisii detailskiisi u sheegaya maanta waxaan ka qadayay halka beri waxaan ka qadayay halka caawa waxaan ka qadinayaa halka cagshaashka cashaynaya halkaasan ka quraacday de waxaan yaalle platformkan facebooka la yidhahdo berigi hore facebook inoo yaqaani soo ma de waxaan ma lihin inagu shirkadaha la dee dad baan ka ganacsata waxaan macnaha xogtaadii oo free iyo nicidi ku weydinba dadkii siinaysaa waayo aad u siinaysaa marka iyagu miyay ku siiyaan maba naqaana iyaga marka waayo xogtaada aad bixinaysaa marka runtii dhibaatooyinka faraha badan baa iska jira cyber security kuna generally sida aan kuu sheegay dee waa element muhiima waxaa kaloo qodob halkaan doonaya aan usoo mariyo jaamacadaha dalka oo iyaduna dee institutionskii institutionkii dee waddanka qayb libax ka qaadanayay weeye aqoon yahaanay noo soo saarayay inta badan saynu ognahay jaamacadaha dalku intooda u badan ardaydu xun bay galaan cilmiyada la xidhiidha ganacsiga xisaabaadka arrimaha waa qodobkan usoo socdayo jaamacaddu waxay ka turjumaysaa baahida dalka jaamacaddu waa inay ka turjuntaa baahida dalka inay ganacsi noqoto maaha waa inay ka turjuntaa baahida dalka taalla maxay tahay baahidaasaa dalkii taalla dadkii ardaydii hayn u barna markaa baahidaa taalla waad ogtay ardaydeenna waxaa ka soo baxa maalin walba sanad walba intaasoo kuna arday baynoo soo baxa intaas waa accountants intaas waa business administrations intaas waa IT waxa loo baahan yahay maanta adduunyada halkii u jihaysatay halka adduunyada u jihaysatay haddaad accountantay iyo haddaad madaxweyne tahay iyo haddaad wasiir tahay iyo haddaad idaacad ka shaqaynayso adduunyadii waxay u jihaysatay maanta technology waxay u jihaysatay adduunkii waxa la yidhaahdo cyber security waxa la yidhaahdo data science oo sidii loo maamuliyay datada xogta sida loo maamulaya ay tahay waxay u jihaysataa adduunkii cloud computing wax la dhahdo waad ogtahay imika shirkadahu ma garanay inay leeyihiin laakiin shirkadaha kolley aan ku tuumay inay leeyihiin waxaa ka mid a telesom oo kale way leedahay aad baan ugu ammaanaya really hawsha waxay leeyihiin xogtii inay cloud computing ku hayaan oo xogtii halkan ay taallaa serveray ku jirtaa mashiinay ku jirtaa faylalba inoo saaran tahay laakiin de wax kasta way ku dhici karaan ilahay nuguma keeno laakiin maqaadir waa dhici karta daadad baa dhici karaa layr baa guban karaa dhibaataa dhici karta haddii wixii timaado dhibaatadaas dhacdo xogta xaggee laga helaya waa backup markaa backupkii haa wuu jiraa laakiin dee meel kale laakiin backupka ugu safe karaysa waxaa ka mid a backupkiin daruuraha la dhigtaba waxaa lahahda cloud computing hawada ku taallaba haa anytime baad la soo degaysaa anytime baad bixinaysaa waa technology adduunka imi ku socdo technologyga adduunka u baahan yahay dowladdeenaa ka mid a
حكت الدولة ده يو محكمة ده يعني لما ده حكته تاني في لش يعني تراديشنال كهاي إنه يلا معه وعن كلات اللي يعني نسميه إنه تكنولوجيا يعني كفاية دي سنة وفري قربة فري قربة شبان والعجل اللي نقدر قاضيا مقرنسة بركة حكت إن مين ردي بدال ركته وباك قبل لو واحد هذا أوف سايد باك أب ومين الآن ماشي دتك شوقي كبح صلا ركته ومهم هو سيفتي marka adduunka halka socota data science kaasa kamida cyber security kana kamida backup kaasa kamida cloud computing waxa la raahdo meelaha ardaydeena inay jaamacadu xoog saaraan oo bartaan oo ardaydi baraan ayay muhiimad u tahay laakiin traditional courses ki awl baa dhig jireen for the last 20 years la dhigay inaynu ka gudubna fiican maanta inta soo arday weyn hayna business ki noo shaqeeya inta soo ardayno accountants weyn hayna oo qaar qaar badan oo kamida shaqo laayinba سمعها لكن ما هي إنه كونتن أرضيه سايبر سيكوريتي برتومان ترجع ستشو قا مثلا أو ما أنت كفر قرينا يا أما الدبولة يا باهيدين أما كلار كمبيوتين أما داتا ساينس مثلا أد بان أريد توقع شخص إني مثلا حتى طبعا كم بدين أرجع ستشو قا أد بان وش كسنها بحاي نو دي إن فكالتي الله سمعيو قايبة سايبر سيكوريتي قايبة كلار كمبيوتين قايبة داتا ساينس قا إنه سمعي إنه أرديد إنه ريسيرش لودرو بحاي نو دي وعلم اللي بها هي هاي حكت الضلك هي شركة هلاوي حكت الضلك هي شركة هلاوي عليها بقى الشركة دو وحب بها تدو شقية شركة كل جا شقية سو عرر سامي شرتو سوما وحب بها تدو شقية ده ده بقى ولا فايرة وصاحب سكيورتي إكسبرتيسة وداتا ساينس إكسبرتيسة وداتا ساينتيس آ وشقية حكت تدك هي شركة هلاوي عليها تقولوا بها هن تقولوا دنو يدالسها دال بدن بهوطة لكن هدي أنا تدك شقية أو حكتي دولة أو هي أنا هي سن. دلال كل حمار سمينية. وزارة الناس كارشيو تدلال بدم دلال بدم بوطة. هول بدم بهاي صار. لكن هدي أنا ده كي ده إكسبرتيز كي أنا هي سن. ما هي معنى سمينية تدلال. مركاو. بيش كي سنة ما غني هاي. وحدك بين سعودي. وحدك ما. وواحد فلو. والله سمين كراء. وحلاقي يا باين مقرنا ساقونتي أيرت هاي. وحلاقي يا باين تروح فكر شلون. وانا ده وقان كرني مك. كوس أنا ولي وزير كان لما شاكيسن وزارة أنا ما أنتجن من أودين لكن كل شيء very easy بالوسوع عنكرا بقول كي بقول سدق دقال الوسوع عنكرا وأنا لو جري هرت كرا because هدو توك جورجا قد أقعد داك سو قلاي مكا أقعد هذا مخسين كرتيد دوك سو قلا ده هدا أقعد دي حاجة شيء سود جرايد كي جرايد كي ويكو حدنا مركل كسو قلي كرمايو هدا جرايد كي مركل روتش بيا كل ما يدا كحدنا ده وكسو نقرايا marka waxaan u baahanahay inaan soo celino lana xakameeyo saanu mar labaad soo gelin laakiin shimu disba taasi oo ah goob uu diyaar ah inaan baad degayna kala duwan la qabto ci qurxinta ay soo gaada laakiin shimu disba واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سماح ما شاء الله صح ما عادوش بسيط واحد كوش بتحيل مفرن طبعاً دولار بات كوش بنكرتها شن بات كوش بنكرتها شن يتون بات كوش بنكرتها لبات هم بات كوش بنكرتها